gabadhayda waxaan ka codsanayaa wiilkeer inaysan baadi ka dhigin oo igu soo celiso hantidiisana hadii alla ku ima aan u hayo saan ku warqabo. Waxaa raadinaysa waa warqab inaysan warqabo dada dibadda jira meel kasta jooga hadii alla ku ima meel kasta aqoonsi aan la rabaa. Waxaa iga maqan wiil uu dhalay Axmed Yuusuf Maxamed Cali loo yaqaano Yuusuf Qool Weyn, wiil uu dhalay dhashana gabar u dhalata Gaaljaar la yidhaahdo Raxma Axmed, cidiroonay deganeed warshadda caanaha kana qaxday waqtigii bishii 6-6 cidmalada oo ay xaqiintii oo dagaalkii ahay, waxayna degtay qaas ku tagtay Keeya Madheera, nolosha geerina kama war hayno. Wiilkiina waa dhintay, ninkaas dhalay awoogiisaan ahay, aabbiisaan dhalay Yuusuf Maxamed Cali Leyla oo loo yaqaan naamista xaggeera Yuusuf Qool Weyn loo yaqaan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa qaybtii 74-aad ee barnaamijkeenii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Elentir. Maanta waxaa ila fadhiyo oo ii yimid oo ka yimid qayb ka mid ah magaalada Ceelbuur ee gobollada dhexe Soomaaliya ee Galmudug, aabe 70 jir ah haddii uusan ka badnayn. Aabe doonaya inuu baadi goobo wiilkiisii wiil uu dhalay, maadaama wiilkiisii uu dhintay gabadhii wiilka u dhashana ay wiilkii la aadakeyn. Sida uu sheegay, wuxuu ku raadinayaa dhaxalkii wiilkaas, wuxuu ku raadinayaa qarashaad iyo wixii uu lahaa, wuxuuna rabaa qoyskii inuu dib u midoobo maadaama wiilkiisii ay dhaxleen isaga iyo laba kaloo caruura iyo wiilkaasi maqan. Aabahan iimaanka badan ee doonaya qoyska dib inuu u mideeyo wuxuu ii sheegay inuu kusoo degay degmada Daynile, kadibna uu isoo raadiyey. Waa ilaah mahadiis haddii aan isheelnay aniga iyo aabe oo aan maanta wada fadhino su'aalna aan weydinayo, balse muuqaalkani dhiirigelinteeda ayuu u baahan yahay, sheergaraynteeda ayuu u baahan yahay, laagaraynteeda ayuu u baahan yahay. Haddii beedka aad ku cusubtahan igu soo biir, haddii YouTube channelka aad ku cusubtahan igu soo biir, waad in jeclahay. Aabe aan soo dhaweyno. Aan kaa soo boogtay meesha la yiraahdo garaashta gubta. Markaaga hore intee ka timid? Aan ka imid waxaan uga baday gobolka la yiraahdo Galgaduud Ceelbuur. Galgaduud Ceelbuur ka timid? Ceelbuur ka imid. Waa yahay dhibaatada ugu weyn ee aad noo soo booqatay ama barnaamijkeena u timid muxuu yahay? Waxaa yahay Cabdullaahi Axmed Yuusuf Maxamed oo aniga Yuusuf la yiraahdo, wiil uu dhalay oo wiilkayga dhintay, wiil uu dhalay yaa iga maqan. Wiilkaaga wiil laa kaa maqan? Aa iga maqan. Muddo intee lagu kaa maqan yahay? Waxuu sida dhalay sheegay Ceelbuur ahay moogta. Waxaa lay sheegay bishii 6-da oo maxkamadaha Madowga ay dagaal ku dhaca Cabdullaahi Yuusuf in cidaas u qaxday wiilkoo dhasha. Gobolka meesha la yidhaahdo Madheera Kenya uu degtay cidaas. Kabacda noolihii geerida aan laga hayn. Waa gartay. Waa muddo fog. Wiilkaaga wiil uu dhalay waaye? Wiilkay wiil uu dhalay waaye. La yidhaahdo Cabdullaahi Axmed Yuusuf Qool Weyn. Aniga Qool Weyn, Qool Weyn la yaqaanaa. Waa gartay. Naas rag waa yaqaan moogta. Waxaana ku dhashay Galgaduud kana imid. Haye. Gabadhaasna waxay isku barteen xamar jadiid. Waxay u shaqayn jirtay Ceelbuur Sadaa oo ayaa samaan. Halkaasay isku qaabileen. Waan gartay. Wiilkaaga aawe isagii oo xaaska ashagiis ay wiil ka maqan yahay? Wiilka aawe? Wiilka? Bisha mishiri kala dhinta. Allah yarahmo. Waa geeriyooday. Waa geeriyooday. Sabar iyo maalaa kaasi. Ameen. Marka wiilkaasi ma ogeydeen oo ma la socoteen oo ma ku ogeydeen hooyadiis, mise marka uu dhintay ayaa raadin bilowdeen? Anigu hadda ay socda. Hadda ku socda? Haa, wiilkan waxa uu dhintay aniga wiilkaa dhigiriisa la soo sheegay, qola xabad ku fatax wadla, anigu iska jiranay xabad soo ahay, midla beenaha wakiil ka dhigan. Wiilkaagii markuu dhimanayay ma Soomaaliya gudaheeda ku dhintay mise dibadda ku dhintay? Xamar ku dhintay. Xamar ku dhintay? Haye. Nan ka gardaro ciidankan dowladda isku sheegay xamar ku dhuftay. Muqdisho lagu dilay? Muqdisho lagu dilay. Allah yarahmo. Haa. Wiilkaaga markuu dhintay kadib ma baadi goobkan bilowday marka? Hadda bilowday baadi goobka. Haye. Intaas ka horreysa. Wiilka xaaladiisa lama socon anigu. Markuu dhintay dad qaraabaha oo wiilka dhintay oo u sheegay waxa uu yiri ka hor wuxuu u sheegay wiilaa dhashay. Gaaljaceel iyo Raxma Axmed. Ninkan xariir lama maqan.
markii laga soo gudbo wiilka adiga aad dhashay ee hadda dhintay ee leedahay wiil uu dhalan raadinaya caruur kale ma u joogtaa oo xaas kale ma guursaday? Inta aadan baafin soo aadin ma isku dayday qaab beeleed amba qaab ehel inaad gabadh u raadiso oo reeraheedii aad raadiso? intaan soo aaday waxaa hadda joogaa beliya goob aan joogaa waa iska taagay jooga kenya waa raadisa qabiilka adaa kala yaqaane fifal u raadiyaer waa gartay beel uu soo celi dadka u diraa anugu yaana maaqada dadka u diraa hul marka haddii gabadhaan aan soo diraa saan ii raadi baafinta ilintirada la yiraahdo ii raadi baafinta ilintira sax waa ii raadi maa timid hadda kahor timiday warka wasaakay tiri saad tirsi waa ka maqayay aan kawa jirin marka qabiilka waa weydiiyey qabiilka wuxuu ga fadhiistay yaa ka tahay qaljaal waa sii raadin weyday waa sii raadin weyday baaba waa sax hadda sababta wiilka aad u raadinayso ugu weyn maxay tahay? Waxaa u raadin wiilkaygii wiilkaygii dhalay hanti uu la yaran haayo hanti ninka dhintay uu dhaxal ku leeyahay oo hooyadii wiilka dhashay iyo aniga iyo saddexdaas caruur naga dhexaysa tiisi waa la dhaxal meelay taallaa tiisi meelay taallaa qolasha kale hadhiyo kusii shaqeynta ninka laga helaa oo ganacsiga laagtaasaan hayaa hantidaasaan u hayaa ninkaas wadanka soomaaliya ku nool yahay dal iyo dibad la yidhahda cabdullaahi axmed yuusuf maxamed cali oo loo yaqaan suqool weyne oo marusada ah aabbihiina lagu dilay xamar xamarna ku dhashay qaxna ku tegaybandheeradiqax ku tagtay warbixin kale ninka bacd aana ka hayn noolya geeri soomaaliya waxaan ka rabaa dal iyo dabadba hesha joogto ninkaas in noolya geeri warbixin laga siiyo geerida aabbihiiska ma warrabo ka warrabiyo xanuun badan tahay aab ummadda soomaaliyeed barnaamijkan daawanayso oo barnaamijka qayb qaato maxaa ka codsanaya? Waxaan ka codsanayaa inay ninkaas ii sheegaan haddii meelka ugu yihin waxaa ka codsanaysaa inay kula raadiyaan insha allah waa lagula raadinayaa waana ku dadaali doonaa wiilkaaga soomaaliya ka ahaa soomaalida waa murusada tiri waa murusada waayahay waa farosna la yihaha waa gartay horay ugu sheegtay weliba waxaan ahay niman la yihaahdo nimanka dhugashada u ah cumar gobow iyo caali gobaa kalena nimankaasaana adiga marka reer miyaa tahay magaalo fiican ka timid waa dhammaatay waa baadigoobi doonaa wax oo aqoonsi amba sawir oo haysa ma jiraan? Maya ma markaas daama kala aqoonin xoolo jir lahaa jiray waagi hore dhibmalaha ku dhalay dadaalaya tahay oo fiicanoo tahay oo isku baadigoobaya caruurtiisa wax wanaagsan waaye aabayaasha qaarkood kuway dhaleen oo ogyihiinay ka dhuntaan aaba marka lambar oo whatsapp leh oo shaashada aan kugu qorno oo aan leedahay ma jiraan? Aniguna barsad malihi haye wiil gabadhaa wiil qaba oo dhashay aan ugaardu ah hadda lambarkiisa la qoray lambarkaasaa lagugu qoraa lambarkaasaa lagugu qoraa isagaa la soo wici doonaa isagaa lagala soo xiriiri doonaa saas cid isugu xilmi doona saas cid isugu xilmi doontaa wiilka hooyadiis wiilkaaga uu qabay gabadhaadii maxaa fariin ugu dambeyn u diri lahayd? Wiilkee
قبل أو رشويل كامغان هو يضع محافرين ودرلين وحنا رفعتين ودرلين رحمة أحمد وقدرة قاجال وأحمد يوسف محمد قول ويلك أول شيء قبل أيضا وحنا كأصنا يا ويلك يرين سبادي كردين ويسوع لسوء هنتي سنة أن هدي الله كل ما أنا حي سام ورقب توكلية سام ورقب بحر هذا نسوا ورقب إنسوا ورقب أصوا ورقب طلع دي بدأ جرا مركز تجوا هدي الله كل مركز أقوس على الهواء وحن ربع ويل كاس قبل ده صدي وركاس أي شباب تاسع شو أنا هذي قال بركي قوري صحوا أنا بركي صحوا أقوري صحوا نمر كاسان ليه أنا واحد ده نور إذا أنا هو كم وانغاه أنت عند بتجي بفصل هو غير حولها ليه يقول كلاك قريما ما دي بخير تام تضبعتني أفراد برامج يا هذا يكون كرتاي هذا الجو بعد جو بعد ويل كاج واهل إن شاء الله إن شاء الله مركز ويل كاج شو أي فرحة من وصل لابن طنطا هذا هاي واهله اللي جيسو نعم عبد العزيز عبد العزيز أنا قا أنت برجع أو برجع شقيمي صحوا قبل ده سال أسكو شو جبت صحوا بخرج ده هذي اللي نعصت هذا صحوا حمر هذا كاش يدي بهذا كاش أرتب على بولا كديارة على دولار هذا كديارة ما هو الغامر بيا جوك ما لا لوش ما أيه لا لوش أيه ما إن شاء الله دخل لوش غي ما يعني صعب أقول دخل إيش غي سماه صعب حار هذا يلا كل ما ينكر هذا وش صار أدينا شق بعورة بيا بيا دي برجع وين الغشة حين من قعورة صعب حين تكعون هذوي فحدنا أنا جالسي فحدنا أنا جالسي ويلك ويل بصومالية ويل هوية وما قال ويلك ولالك وهاي صومالية وكل هذين إسأي خدي سوتش أي فهم الكيسة إني دي بسكو هالعام أنا يروح فرحتنا وفرا أبو نوري مد قبل الله دحين عيل بور كيمي أو دراد الحمر يمد إسأي فرح سنو لابط أنت سرحوي النقطة إن شاء الله حوي وما شاء الله ما شاء الله حنو صوب وقت استوديا شقة ودنا وارد اسمك صعدة مرسان هيك قرح بانتها هي نوع ما دونتها إن شاء الله إن شاء الله هاي سودو سلام سلام وحن ذكاء سنة يا أبو دم بنتي إنا نزجر جارنو وأنا نزجع ما خبصنا مقال كان عشر جريسو أي عاوناد وأ بتبادين تعبان قبل ده وحن كأصلا يا ويل كير إنسان بعد كردين ويسوع لسه هنتي سنة أن هدي الله كل ما أنا حي سام ورقب توكلية سام ورقب بحر هذا نسوا ورقب إنسان ورقب طلع دي بدأ جرا مركز تجوا هذا لو كان مركز أقوس على الهواء.